wasiirka wasaarada arrimaha dibadda soomaaliya axmed macalim fakiya wafdig hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka turkiga halkaas oo iga qeybgalayaan wadahadal u dhexeeya dowladaha soomaaliya ethoobiya oo ay garwadeyn ka tahay dowlada dalka turkiga islamarkaana looga hadlayo shirweyne halkaasi xasaasi ah oo ka dhacayo arintii ay ku kacday dowlada etoobiya ahaa heshiis banaadka ay dhowaan la gashay xukuumadda somalilan qoraal kasoo baxay wasaarada arimaha dibadda islamarkaana looga hadlayay safarka wasiir fiki ayaa lagu sheegay in wasiir fiki iyo safarkiisa ama shirkaasi kusoo bandhigi doono tillaabadii xadgudubka ahaa ay qaaday dowlada ethoobiya waxaana sidoo kale dowlada federaalk soomaaliya ay sheegtay in ay weli ku taagantahay mabdaceeda ah ilaalinta madax banaanida gobanimamidnimada wadajirka dhulkeeda iyo guud ahaan jamhuuriyadda federaalk soomaaliya dhinaca kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka ethoobiya ayaa iyadana lagu wadaa inay gaaraan dalka turkiga siiba magaalada ankara si ay kaga qaybgalaan shirkaasi muhiim ku ah labada dowladood waxaana ethoobiya lagu wadaa inay la timaado waxa ku kalifay tillaabada ay qaaday taasi oo loo arko mid meel kadhac ku ah madax banaanida dhuleed ee dalka soomaaliya shirkaasi ka furmaya dalka turkiga siiba ankara ayaa waxaa horay u dalbatay dowlada dhexe ee soomaaliya waana shir ximaasadiisa wata islamarkaana ay isha ku wada hayn doonaan labada dowladood ethoobiya ayaa heshiis sharci darra ah dhowaan la gashay maamulka somalilan horaantii sanadkan kaasoo ay ku dooneysay inay ku boobto labaatan kilomitir oo bada oo ay rabto inay ka sameysto saldhig ciidan oo ay dekedna ka dhisato qaramadi midoobe ayaa horey u sheegtay inay aada uga walaacsantahay xiisada gobolka geeska afrika ka taagan ee ka dhalatay heshiiska badda ee somalilan la gashay etoobiya bishii waa kowdii bishii janaari ee sanadka aba kunafaryaaqaramadi midoobay ayaa horey ugu baaqday in la dhowro madax banaanida iyo midnimada dalka soomaaliya waxaana dalbatay in labada dowladood ay khilaafkooda ku xalilaan si nabada u waafaqsan xeerka nidaamka caalamiga ae axdiga qaramada midoobey horay jandiraha mareykanka ee golaha ammaanka ayaa waxaa uu sheegay in xiisada soomaaliya ethoobiya ay tahay arin dowladaha shisheeyey ay walaac badan ka qabaan maadah ma la sheegay inay dhaawacayso xasiloonida geeska afrika iyo dadaalada wadajirka ee lagu weeqayo awooda kooxda al-shabaab ay haatan ka taagan islamarkaana dagaalkaada kula jira dowlada dhexe ee soomaaliya si kastaba dowlada etoobiya ayaa dhowaan qaaday tillaabo ka dhan ah madax banaanida dhuleed ee dalkeenna waxaana heshii sharci daraha ee adisaabo kula seexatay xukuumadda somalilan oo ah maamul ka tirsan dowlada dhexe waxaana magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeestoama looga soo horjeeday tilaabada ay qaaday etoobiya waxaana tillaabadaasi loo arkaa mid etoobiya ay ku doonayso inay ku boobto dhul ay leedahay somi waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah